iyada ay ka urteen roobabkii guga gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa waxaa maanta TV-ga caalamiga Star uu ku wargalay xaaladda xafada Al-Hayad ee ku taala bariga magaalada Boorama dhacdada galbeedka Soomaaliland xafada waxaa ka soo xigay doox aad u weyn kaasi oo kala xiray isku socdaalka dadka ku dhaqan xafada Al-Hayad iyo magaalada Boorama dadka degan xafadan ayaa TV-ga caalamiga Star uu xog waramay waayaha xaalad ay ku sugan tahay xafada Al-Hayad sidoo kalena waxa ay sheegeen inayna guud ahaan ba ka jirin goobo waxbarasho caafimaad iyo biyo xafada Al-Hayad waxay ka mid noqotay xafadaha degmada Boorama ee gobolka Awdal ayay ka mid noqotay xaafadan Al-Hayad waxa degan 350 qoys oo rigli ku ah iyo 150 qoys oo maxay ahaayeen dadkii soo barakacay ee abaaruhu soo kiciyeen 500 qoys ayay ka kooban tahay xaafadan Al-Hayad la yiraahdo baahiyahaasi waxa ka kowa iskuul ma lihin maxaan ku dhahdaa ay ma lihin wadooyin ma lihin xanaano waxa la wax maarkay aan hayna ma jiro beeraha iyagii dad baa qaaday iyagana ku dar waxaa jira dumarku halkan kolka ay fooshaan dhaktar ma lihin baabuur aan ku qaadana ma lihin way ku dhintaa diigbaxa baa u dhintaa roobku markuu da ardaydeedu booramay tagtaa waan kala dib jirna qaar badan buu daadkii naga qaaday wadada markan aan noo sameeyo waxaan doonnaa daryeel caafimaad madarasada ma lihin ma lihin maxaan ku dhahay dhaktar dhaktarka Al-Hayad iyo dhaktarka weyn wax nooga dhowi ma jiraan umulisana ma lihin caafimaad oo dee markay dumarku matalan dee foosho qabato meel loola carra mooyaane ma jirto wax kaloo loogu yeedha waxa la waxaan ma horta qabnaaba ma jirto biyo la'aantaas aan noogu daran iyo wadadaas wadada iyo biyaha haddaan hela dee malaa wuxunu wayse soo daba joogsan lahayn macaawinooyinka dadka la siiyo waxa weeyaan intaa walalaag mariyo dhulka kalu meelgeeya halkaa weli inu kuma arag 20 sano tiyo la caawinay dee qolo waliba qolkay isa sharacaysa unbay tiraahda dadkeennii aaway xaggay jiraan inta ka horeysa cidibana ma aragta waxa waa laga ilbaxay halkaasaan uga lugayna warqadii camuud baa tagnay waa tagnay booramaan dhex tagnay dare macaana kii ugu sugaytay kurujeed baa qaar ka soo qaatay waxa intaana wada waa waxa dalku leeyahay dee kolka hadgol hadii la noo baahan yahay annagu maanta ciddii wax noo qabata saddex xisbi qaran baan la hadlaynaa ciddii wax noo qabata eenitan foodkaasi gaadhin waraaqii waan haysanaa oo qofan qaadina ma jir dadka ciddii wax noo qabata unbaan anagu warqada urin geesta kale waxay carabka ku adkeeyeen dadkan inay ka jiraan xaafadan ammaan darro ka jirta xalka dhexmaritaanka dooxani dadka xaafadan degan ayaa ah mid danyara oo guud ahaanba roodi karin dayactirka dooxani nabadgelyo xumo dooxa xilliga imikaan joogno iyo 10 roodimaytii u dhaxaysa wax mari karaa ma jiro cilalla ciddii maraysaba waa la dilaa waxay siisana waa laga qaataa iskuul ma leh malaamad ma leh madarasad ma leh maxaan ku idhaahaa biyo ma leh hodda waa kaa adag xaysaan waxaanu aad ugu codsanaynaa inaan si degdega noo soo gaadho talabaad waxaa jira dad abaarihii soo kiciyeen oo degan deegaanka baarlamaanka golayaasha iyo beel xisbiyadeedka ninka baahida noo fuliya beesho cabanayso in codkoo buuxe aan sinaynaan cidi ka baanayn nalama yaqaano wax yimaad nalagma yaqaan carruurtayada daad baa qaada carruurtayada daad baa qaada iskuul ma lihin dhaqaalaha adduunweynaha ka socda waxba kuma lihin haya waxba kuma lihin meel walba waxbaa la siiya laag waliba waxbay leedahay way qoran tahay ma qorin labadayadaa laago cammuudi way qoran tahay waanu ka sokayna qoorgaab iyo carri qolaaban soomaalilandba kuma naalo daayirka biyaha la cabbaan oo daayirka biyaha la cabbaan biyaha soo ku keenay caafimaad darro awgeed jiwa aysan jirin wadooyin iyo bariish la'aan oo dooxa ay ku kala xirmaan hooyo iyo ilmaheed ay dooxa ku kala xirmaan waqtiyada roobka da'an sidoo kale waxaa jirta dayacaad ummadan oo ah ummad dhaqaalaheedu ay u jooda badan aad u yar yahay ayay jagadaasi meesha taalla markaa dadka yar yar iyo maarka iyo waxan iyo dalweynaha ayaanu horay yaa anoo indhala baan u huray oo garan maysaa marka waxaan doonayaa wax dhisa yaa xanaana la leeyahay wax kasta la leeyahay yaa wax alla wax noogu yimaada halkaa ma hayno si kastaba ahaatee baaqa dadkan ayaa ku socda xukuumadda haatan taladan haysa in ay wax ka qabtaan dhaactirka dooxan
يجو أي هذا رابك وعسر رسمي وجد عيان قبل هذا قلبك السومالي لا وسميح محمد علمي تي في قاعد أنا ميجي ستار ما قال هذا بورما.